السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت السوداء هذا مركله حقي ومرايا أقونسي ورادينتي مامولكا سومالي لاند وهكذا وأن كويجي دونا ودنكا أود يحلقة يتايمكا يإنرجيكا فرح بدن قلنايو إن أي سومالي لاند أقونسي بوحة أي هشو iyo waxa ay uga bedelan doonaan hadii Somaliland la aqoonsado aan ku bilaabay wadanka Imaaraadka ayaa waxa uu ku bixinayaa energy iyo time fara badan sidii uu ugu heli lahaa maamulka Somaliland aqoonsi buuxa oo fadhiya maamulka Somaliland ayaan hadda haysan wax aqoonsiya oo formal ah inkastoo ay jiraan wadamo iyo dawlado fara badan oo xiriir fiican ay kala dhaxeeyaan oo ay waliba barkood ay xafiisyo ku leeyihiin inkastoo aysan aqoonsi buuxa siinin wadamadaas Somaliland hadaba Imaaraadka ayaa wuxuu doonayaa inuu arrinkaas wax ka bedelo waxa uu deal ka soo dhameeyay dalka Mareykanka hadaad maqlayseen baryahan Trump ayaa aqoonsanayo Somaliland dealkan waxa ka dhex shaqeynayo Imaaraadka oo time iyo energy ba gelinayo Imaaraadka isaga ujeedkiisa hadii aan fiirino waxa waaye in uu ka hortago influencega ay leeyihiin Yemeniyiinta maadaama sida la sheegay dekadii Sanaa intuu ka soo guuray dekada Berberana uu 400 milyan lacag in ka badan uu galiyay wuxuu influencega Yemeniyiinta ay isaga ama saameynta ay leeyihiin Yemeniyiinta ay isaga wuxuu rabaa inuu qadaadka kaga istaago Somaliland marka waxa uga dhex muuqatay ifafaale ah in ay meel strategic ku taalo muhiimna u tahay geeska Afrika ahaatee saaxiibadiis Israa'iiliyiinta ama Yahuuda ayaa waxay sidoo kale ku cadaadinayaan in aqoonsigan uu la raadiyo Somaliland si ay Israel uga hesho saldhig military oo ay ka difaaci karto maraakiibteeda isaga gooshaya dunida dacaladeeda oo u socda Israel waxa ay sheegtay Israel in inta dagaalkii uu bilowday Yemen iyo dagaalkii ka socday Gaza la hor istaagay maraakiibta u socda Israel ay cunaqabateyn ku soo rogeen nimanka Xuutiyiinta ah oo dhaxda ay u galeen maraakiibta u socda wadanka Israel haatee marka waxa ay raadinayaan in Yahuuda ay ka hesho saldhig military meel ay kala dagaalami karto nimankaas Xuutiyiinta ah oo cunaqabateynta ku soo rogay wadanka Israel waxaana u muuqatay markan in ay Somaliland aqoonsi u raadiyaan Imaaraadka lacag fara badan buu gashtay meesha Yahuudana cunaqabateyntaas ayaa saaran marka waxa ay go'aansadeen in iyagoo isku dan ah Imaaraadka iyo Israel in ay u raadiyaan aqoonsi Somaliland si ay uga bedeshaan base oo ama saldhig military oo ay iyagu ay degaan hadda waxa la sheegayaa ama warbixintan ay qoraysaa in jasiiradii Soomaaliya ay hore u lahaan jirtay hadda Yemen la wareegtay haddana uu ku habsaday Imaaraadka ee Suqatara ay wada joogaan ciidamo ka socda Yahuuda iyo kuwa ka socda Imaaraadka kuwaas oo isla howlgala marka arrinkan waxa la sheegayaa in project 2025 oo uu waday madaxweyne Donald Trump ay kamid ahaydba in aqoonsi la siiyo Somaliland sidaas awgeedna aqoonsigaas la siiyay awgeedna Mareykanka uu base isagana uu ka helo Somaliland taas oo uu kaga hortagaya baa la yiri saameynta weyn ay ku yeesheen Djibouti Chinese-ka so Mareykanka dambu wata oo China ayuu rabaa in uu kula baratamo saameynta uu ku yeeshay influence-ga xoog leh oo uu Chinese-ka ku yeeshay Djibouti buu rabaa in uu Mareykanka counter gareeyo Yahuuda waxay rabtaa in maraakiibteeda u socda dalkeeda Israel in ay u hesho amni oo marinka ka cunaqabateen Xuutiyiinta Imaaraadka wuxuu rabaa in uu isagana maadaama saaxiib dhow uu leeyahay Mareykanka iyo Yahuuda dulaal fiicanna uu yahay waxa uu ujeedkiisa uu yahay in uu isagana investmentigiisi secure u noqoto dal la aqoonsan yahayna ay Somaliland noqoto oo amniga iyo wixii u baahnaa oo kale u sugnaadaan oo lacagtiisa lacag qasaartay aysan noqon marka nin walba danbu wataa Somaliland waxa meeshaas oo dhan uga dhex muuqda in ay hesho aqoonsi waxa marka hore gadaal u socda
oo energy-ga iyo time-ka faraha badan gelinayo aqoonsiga Somaliland in loo raadiyo imaaraadka oo galgal leh. waxaad ogtihiin in dhowr usbuuc ka hor World Government Summit uu madaxweyne Cirro ku marti qaaday imaaraadka, waxaana uu madaxweyne Cirro ka faa'iiday in uu helo platform oo adduunka dhan uu isugu imaanayay oo 36 wadan ay ka soo qayb gashay, asagoo oo wadan ahaan loo soo dhaweeyay in uu helo platform uu adduunka kale uga dhaadhicin karo in uu aqoonsigiisa iyo waxaa la yidhahdaa elevator pitch ama hadalkiisa uu ku gudbisto. So arrinkan waxaa ka shaqeeyay imaaraadka oo suurtageliyey, waxaana ujeedkooda oo dhan uu yahay in ay u helaan aqoonsi Somaliland si waxaan ka socda Sudan iyo Yemen iyo Eritrea iyo qolyahan imaaraadka ka soo horjeeda oo dhan meeshaas qadka uga saari lahaa influencegan kale oo anti-imaaraatiga ah oo ka socda gobolka iyo Horn of Africa intaba. So Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa, Maraykanka base buu raadinayaa, Imaaraat saaxiibadiis Israel iyo base ama saldhig ciidan oo ay kaga hortagaan Xuutiyiinta u raadinayaa. waxaana meel fiican marayo baa la yiri in Trump in lagu qanciyo in uu aqoonsi buuxa uu siiyo oo uu noqdo waliba imaaraadka isagoo wadan ah buusan aqoonsi bixinin first country oo aqoonsada Somaliland in uu noqdo, kadibna maaragtay hadduu marba Maraykankii ugu weynaa adduunka uu aqoonsado qolyahan kale way iska soo raacayaan, wax dambi u qabsanaya ma jirto. maxaa marka ka dhalan kara? waa journal halkan ayaa qoraayo, Watan baa la yidhahdaa journalka. maxaa ka dhalan kara baa la yidhi haddii aqoonsi uu siiyo Maraykanka, muxuu isaga ku weyn karaa aqoonsiga Somaliland uu siinayo? wuxuu ku weyn karaa baa la yidhi in xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeya Turkiga uu xumaado. Turkiga iyo Maraykanka waxaad ogtihiin inay NATO ka wada mid yihiin. Turkigana waxa uu saaxiib dhow leeyahay baa la yidhi Muqdisho. waxaan waa sida ay u qoran yihiin, wax aniga aan hindisaya maaha, waa sida ay u qoran yihiin, siday tahay baan kusoo gudbinaya. Turkiga wuxuu aad ugu xiran yahay baa la yidhi Muqdishona waxay aaminsan tahay Somaliland inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. ha ahaatee xiriirka Maraykanka iyo Turkiga waxaa la yidhi uu xumaan doonaa haddii Maraykanka uu ku dhiirado in uu aqoonsi buuxa uu siiyo Somaliland isaga oo ilaalinayo danaha imaaraadka iyo danta wadanka Israel. waa midda labaad waxaa la yidhi Turkiga wuxuu ku qarash gareeyay ama uu ku maalgashaday, aan yidhaahde qarash gareeyaan oran, wuxuu ku maalgashaday Soomaaliya lacag ka badan $1 bilyan baa kaga jirta. marka in laisku hayo Soomaaliya baa isaga sida uu arko dantiisa ay ku jirtaa oo Soomaaliya hal ay u ahaato, oo wuxuu la shaqeynayaa baa la yidhi siyaasadda Muqdisho oo iyadu aaminsan Somaliland inay tahay gobol ka mid ah dalkeeda. waxaa kale oo xumaan doona baa la yidhi xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Maraykanka. So Masar iyo waxa Egypt aan yiraahdo iyo waxa isku xiran oo dhan ka soo wada jeeda Turkiga, oo labadaba ay ka soo horjeedaan in Somaliland la aqoonsado. Imaaraadka, Israel iyo Maraykankana waxa ay isku xulufo weyn meel bay ka soo wada jeedaan, waxayna rabaan in Somaliland la aqoonsado si danahooda ay uga fushadaan oo ay maaragtay bases iyo waxa ay ka rabaan ay uga helaan. Imaaraadka wuxuu rabaa inuu secure ahaado, Turkiga iyo Masarna waxay rabaan dalka Soomaaliya in uu hal sii ahaado oo isku dheganaado oo aan la kala gogoynin dalka. So meeshan waxaa kaloo ku jira Chinaha oo isaga naftiisa aan dab yar shidaynin oo aan ogolaan doonin in Somaliland la aqoonsado maadaama Somaliland ay saaxiib dhow la tahay Taiwan. marka intaa dambe waxaad ogtahay ma ku sheegaa, laakiin reportka sida uu ku soo baxay wadankan Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya arrinkan, waxaana uu ka dhaadhacsiiyey Trump iyo Maraykanka inay dan ay leedahay Israel ay ku jirto aqoonsiga Somaliland. isagana Maraykankana waxaa dan inay ugu jirto in influencega xooga badan ama saameynta xooga badan China uu ku leeyahay geeska Africa in looga hortagi karo kaliya in Somaliland la aqoonsado. marka halka ay wax u marayaan Somaliland wadanka dhaqaalaha iyo timeka iyo energy ku bixinayo waa Imaaraadka,
ayaga naftooda ma dadaal yara laakiin waxay u baahan yihiin in saaxada adduunka la hor keeno si ay u gudbistaan codsigooda iyo ay u sheegtaan ay u helaan meel ay platform ay ka gudbin karaan fikradooda ah inay gooni goosad u istaagaan oo waddan kale ay noqdaan inta ayaa halkaas u marayaan waa idin salaamahayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu